joognaa magaalada Antwerpen ee Belgium waxa goobtan isugu yimid jaaliyada Belgium iyo Martin nooga timi Jarmalka iyo Holland waxaan isugu nimid xasuuqa ka socda gobolada Soor sanaag cayn muddo dheer gaar ahaan hadda lagu wado magaalada Laascaano oo la leenayo caruurtii iyo haweenkii si bilaan xariis ah loo leenayo waxay gaabsadeen ayna jirin waxaan leenaya maamulka Soomaaliland ba leenaya waana wax ay ogaan ugu talagaleen taas baan meesha isugu nimi inaan ka hadalno atandigu kooga intaas uu inoogu furnaan doona hadalkana kuma dheeraan doono insha allah sidaas aynu ku furanaynaa waxaan rajaynayaa hadalka inuu inoo furo oo aayadaha qur-aanka inoogu furo sheekh cabdirashiid inuu inoogu furo aayadaha qur-aanka ah dad islaama baynu nahay waa inoo furata أنا أقول أحمد عاتية أو كم إذا جاني يد وزك بالجم قال هاي مجال راح أمشي ويربن أولا بدك نسوي من ناشا ضربنا الصوت سناجي عين وحنا قلنا يا وقت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد الصلاة نلو بنسوي بعد وحنيه مخصوص على إن نكون لو نهرت عيلا قران كعين نكون بلا بنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم بعد عيضها قرآن كأخ وحن ربعنا رح سيستعدي على كدقو أنا أحمد عاتية صلاة الحكومة مهضة تشيركي سلاحية تشيرين كما قصر وحا أنه السجن نمد وين أغنه وحا أنه السجن نمد لبك يحسوق الشنطة مع الموت كسعودة لك ديغانك قبل هذا الصول يسراج عين سبيشال مقال الله سعانو لغو اللينا يا عرور لغو اللينا يا الدمر لغو اللينا يا دانيارا وكتبسن لغو اللينا يا قرية لغو الدمينا يا مهرادة قرية بينك سور جدنا وحا جيسان ينا وين أغنه وماما وحا لنا هاي دات كاس حيوان منه وان اغناه دد واسكلين يا مالو ولا ولهي وخي دلي ما غرانينو عقلي واخ جلي كرا ما هو ان اغناه وحان لنهي امدا ان كسو جيدنا وحان لنهي مانتا غو ان اسك قادني ان جوجينا اسك قاد تاغيرنا وحاينو افي ادن هينو اينو كو تاغيرو دولميغنا انتي هوره هانو غفلنات ان دمرين ان قادن وانا ان سلاميا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وعليكم ورحمه الله وبركاته وعد ود السلام يا دمان garahan xaqiiq tacsiinaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dadka masaakiinta ah ee lagu dilay xaq darada ee la roo madaxa in looga istaago waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto inta dhaacana allah ka kiciyo gacan ka xaq darada dishay en rubahanto waxay idinku isku geeyeen horta cideedii ma geysan idinka isgeeyaytaa ka qooma meeya oo dib uga fiirsada waxay haystaan tan kale waxaan la hadlayaa anigu maamul maamuladan ka hadlaya iyo dawladda federaalka maamulka Soomaaliland anuu shacabka ma hadlin maamulkan la hadlaya war maamulka ragga ku jiro shala waxa tiri waa la idilay aniga adeerkay tuka ku xiran mareykanka oo adiga ku xiran oo aad tiri wuu igu maaday maanta aad dadkaygi laascaano ku gumaaday shalay kaalkaala ku gumaaday taasi ma isqabataa horta isqabadsii aaway wadaadadi meesha joogay aaway qaashoodii war xaggee lagu arkay 10 sanado 10 kun oo ciidan magaalo yaro isku muuqata intaad intaas oo ciidan aad dhigteen inaad dadkeedu gumaadaan aqligaydu siiya xag u joogaan doorob digaagga la yiri qorqabasho biyaha kuma cabto ima qorqaban kartid qasab biyo ku cabnay ma dhigi kartid adigu aad diiday ood ka dagaalantay ee dheerkii ood jamhaad u gashay inaad itiraahdo qasab ku qaado ma yeelayo xuduudkan aad leedahay Soomaaliland xuduudka ingiriis adigu kuma siinin أنا أدقنو إلهي يقو بيرا أنا شرع اللي يقو دلو ديار دلو يقو دقيقي أنا إسكاري حتى أنكو إنكو مرة بحا يدلين إنا بيرا ديك إسلام كنا وحاران إلا داديو ما هو بديك إسلام كنا دادسان أو أتراه دان موغي وما أنت تنتاقن أي تحي دقفك دميح كاري حدو سيچو دو سيچو دو مربو سوچي سدا ما أنت ويتاقن تحي ورديك كلا بدبالي إسلام كنا وإنت دلاحي كبق دان ودي بسو حسابي سان اسكبحا ديجين وديج إسلام النجبها وديجنين وحن كهلا يا مامر كبدلان أيير قبل كصال وبدلان إحنا دي بعنا دي دور إلا هايان أيه وصاد دورة قرا ولا قرايب إحنا مرة فديان إحنا كهلا إنت ما أنت تاعنا
أنا وشعبك ما هاد ليه شعبك وطلقي وإيهيليا وإيجرب تاجيهيل قفل بيجرب تاجنا وسود ويني يا سوماري أكتر قفل بيجرب استاج وما أنت نبك الله يجوا هي أركا وأنا أركا فلسطين بالعير لو كي يجيب فلسطين ليجير والله يجوا عنا أنا يا الله يجوا معي ليجير فلسطين أنا كاتورة سوا لو جوا هيستا أدون كمارة كده ما جبتوا نين لا يريح الدبان تاجن نين كلها صاد دارة نور بانت على جوا أركا وقبل كلا لوجا صاد دارة حكى لو جوا أركا لاس عنا دوا سومال اللان بدل أن نحن دبانا يروح دارة لغم معمول حاجة دونك كشقيسة والله وعدك ورين ما ده يا رويلاي هلا جبقو وما لنت قيامة ده في سابين يدي بحصوصة وسيلة دي بون نقطة وانتي هر الطابة ده طابة إلهي وفرنت هاي طابة ده إلهي كبقة ونجبها ودي أبينا إلهي نجبها ونداي أنت ليك هنوق في الله ده نكلا ده هديك كله ده وش كده عه كله بيدك قاضي ليا سلام عليكم waxaan halka maanta isugu nimid halka waxaan isugu nimid maanta dad ka deegaanka inta u dhaxeysa Soomaaliya sanaga ay ka soo jeeday Soomaalida SSC walada SSC ka soo jeeda ayaan maanta halka isugu nimid waxaan isugu nimid xasuuq iyo fulxumad ka dhacay gobolka Sool shanta maalmood ka socday ilaa maanta ka soconaya taas oo aan u aragno inayan xaq u lahayn maamulka Soomaaliland inay dadkaas umadka ay xasuuq aanay xaq u lahayn waxaan leenahay maamulka Soomaaliland waxa aad ka geysateen laascaano oo foosh xuma aad iyo aad tan u cambaareynayna waanu ka xunnahay qolka qolbana ka xunnahay waxaan leenahay wixii aad ka dagaalanteen oo aad diideen oo aad tan dawlad Soomaaliyeed ba maamul lagu laysay in dad dagax tuuraya oo shahiidina oo cirdigooda iyo sharaftooda haddii ilaahay idmayo muujinaya inaad laysaan waxaan u aragnaa wax aad iyo aad iyo aad u fulxun waan u aragnaa hadda ka bacdina waxa weeyaan waxaan la dhulbahantay baa ku dirayaan dhulbahanta ku diraya dhulbahanta uu idinka haystay midooba dhulbahanta waxaan leeyahay maanta midooba dhulka iska qaada waxa weeyaan taladiina iyo maamulkiina midaya waxaan kaloo baaqalka ku dirayaa ismada dhulbaanta ismada dhulbaanta waxaan leeyahay idinkaa taladii dhulbaanta haya dadka taladooda midaya baan leenahay saasaan u soo jeedinaynaa boqolkiiba boqol annagu intaanu meesha u nimi intaa weeye inaanu muujino yacni inaan ka xunnahay waxa meeshaa ka dhacay dadkii meeshaa ku shahiiday waxaanu leenahay ilaahay ha u naxariisto shanadii sanaa ka waraabay mushaahidiin shahiidiin bay ahaayeen ورحمه الله وبركاته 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 ورحمه todobaadii waa tahsiin ani marka tahsiin waxa tarimayso anu saddex arimood ma hadlayna inaan rabo ka hadlo arinta kubad waxay tahay war dadka reer Sool ee Hurgolada ah war waxaad isweydiisaan hal su'aal oo ah maanta Soomaaliland waa aragtay dadka soo geliso iyadoo maamul ah oo aan awood fara badan haysan oo waxba ku tiirsanayn haddii la aqoonsado oo ingiriis cadihii waxa ay sheeganayaan loo aqoonsado war dadkan waa inay isweydiyaan sidii deegaanka iyo dadku ugu sii noolaan lahaa Amerika su'aasha koowaad taas su'aasha labaad waxay tahay dawladda federaalka ah ee leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ilaa raas casay raal oo yacdo mas-uul baanu ka nahay dadka reer SSC wax mas-uuliyada kama saaramiyaan dadkan la xasuuqaya 15-kii sare ugu dambeysay ee dumarka aan la dhaafin ciyaalka aan la dhaafin ee weliba lala gudub taagan yahay gaariga beebaha iyo taangaxa taas waxaan u malaynayaa wax bini'aadan ku dulqaadan karo maaha saddexaad waxay tahay qolada waxaan suuqaysaa waxay isweydiiyeen oo su'aasha isweydiin waxay tahay kun sagaal boqol sideetan sideed waxa dhe waana la xasuuqay ama dowlad baan la xasuuqday de maanta wixii inay samaynayaan ha ku tashadeen qofkuna hadduu isagu wax diido oo dhaho waxbaanu diidnay deke kalena waa inuu ku tashadaa nin gadaashaa lagama eega horaantaabaa laga eegaa saddexdaa su-aalood baan isweydiinayaa waxaan ku soo gebagabeynayaa dadka reer Sool guud ahaan iyo gaar ahaan gudaha jooga iyo ka dabada jooga inta qurbaha ma aha nin walba qorigiis ha qaato nin walba wuu yaqaanaa ninka meeshuu ka xigo gurigaaga hoostiisa nin baa taagan dhagax haddaa ku dhufatid waa habebera
waxba tarmeysan aan dhaxan turturo waxba turturo mid kale waxa jirta farsamo iyo badan oo lagu dagaalamo farsamo ay kasta isticmaala insha Allah guul iyo gabagabeen assalamu alaykum warahmatullahi waxaan leeyahay sabriyay ma lahayd ka sii waa ay shahiideen intina noo waxa aan leeyahay ragga guryaha qar ku qarinay hubka hubka la soo baxay geeskii waxa la dagaalamay waahid naagoon iyo dagaalam hadii ka anaa qaadanno hubka noo soo sheego imanayna urbaax ka imanayna maalmo bayna yar oo ma taab dilaya islaam baan dilaya oday baan dilaya damiirki buu dhintay maay daraawishti ugu faan jiray xalayay muxuu ahaay ingiriis la dagaalamay maay xaqiiq ka dhaceen dubar baa bedelay anna go ku hadlayna afib jaleed biljam ee dubaantaha gaar ahaan waxaan leenahay kaal oo dibi oo diiga hura oo diiga dadkiina u shuba maatadina way la atay ragoo soo baxa guriyaha qaata guriga bashaa guriga yahay maaha ina dib si gurata bulnaan idin ma soo ciido min karto Soomaaliya waxa ay dhaxsuuqaya Soomaaliya way diiday wada dalooda wax noqday soo nooga baxa anaga soo leena faalada anaga ku dhalanay xuduudada taala bilis ree Soomaaliya Soomaaliya ku noqdo هرجيت هاي دي دقيقة يبرق انت عايق سوق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملعي هو فيصل حسن وحن قيمة ودن كالنذرلان وحن كسوا قيمة قضي الشركة نيسوق تبي جارية دخير بيتشم وحن سوق نمي مانتا خير بيتشم يانو هولن كيبي يقولا كتبي جربالكا إنا نكتع سيادي إنو دادكي لغو لأي مغادة الله سعانود مانتا ده هاي عرورتا ها بعد التعسي وحن ربعينا نقدر وباق dadka horgalada ah ee nimantala ee magaca dhubante ku jooga maamulka Soomaaliland oo aan ilaahdo maanta ma aha maalintii aad booska joogi lahaydeen waxay tahay maanta maalintii aad la qaybsan lahaydeen dadkiina dareenka ay ku sugan yihiin aadna ka timaadaan meelaha aad joogtaan iyaga baaqaas ugu dirayaa dadka ragga raad la sacaanood ee fiirsanaya ilmahoodii dumarkoodii caruurtoodii oo la leenayo ee guriyaha fadhiya ee meherdaha aan ka arko sawirradooda iyo shaah ku cabaya ee daamo ma garanayo ragannimadu maanta ay waxin qaban doonto waa maanta aad markiina ay ragga difaac lahaydeen ee iskana celin lahaydeen baan leeyahay ee aad iyo aad baan dadka ugu xumahay waan u tacsiyeeyay inta meesha ku dhigtay asalaamu calaykum waxaa rasuulullaah ee dhammaan dadka meesha isugu yimid muslimka waan salaamaya ee salaan kadib waxa weeyaan waxaanu nahay sidii raggii hore ay sheegeen beesha ku abtirsata magaalada Sool ee sanaag iyo cayn dhulka la yiraahdo waxaan malaynayaa inaga qurbaan joognaa wuxuu tibaanu nahay laakiin waxa weyn dhibka waxa ka jiray waxa ka jira anagana wayna saameynayaa labada qolaan la hadlayaa waxa weeyaan guud ahaan nimanka maraya calaasta $30 la siiyo dhul baxanta sheegta gaar gaaba jooga iyo kambuhooda jooga inta u dhaxaysa waa inay ka baxaan maamulkaas oo ay ka dulqaadaan culayska laascaanood laascaanood iyo inta joogta waa ay u horreeyaan dadkan isimada sheegta ama caaqilada meesha waxa la laynaya waa dadkiinii weeyaan caaqilnimadan iyo waxaan isii jiri maayaan nimanka garowga fadhiya ama kuwa buhooda jooga ama kuwa laascaanood jooga dabaldib wuxuu soo weydiiyaa oo markaad maqaad soo fadhistaan ama garaadka la leeyahay ama caaqilka la leeyahay yaad caaqil u tahay yaad si garaad u tahay waa arrin aad u cajiiba weeyaan dadka laascaanood dhibka haysta waxa uu ka fuuqi karaa keliya marka ceergaabo iyo buuhooda inta u dhaxaysa maleeshiyaadka jooga ay ogaadaan $30 la siinayaa in aanay qiimo lahayn laakiin laascaanooda waxay iska celiso laascaanood keliya laga mutaarad macquul maaha isaac ceergaab buu joogaa xudun buu joogaa maxaan ku yar taleex buu joogaa yugoori buu joogaa wuru buu joogaa buuhood buu joogaa intuu way hurdaan laascaanood kale dhagaxa tuurto wax dhici kara maaha marka waxaan u sheegayaa nimankaa soddonka qaataa inay soddonkaas ay ilaawaan wabilahi tawfiqaniraxiim innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun horta marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyeynayaa xasuuqa gobolka Sool lagu hayo ee degmada Laascaanood shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halka oo ah shacab xornimo u dirira halka maanta waxaan isugu nimid jaaliyadda Biljam iyo Holland iyo Jarmal inaan arrintaas ka dhiidhino oo aan ka tacsideyno dilkani wuxuu soo bilowmay 2009kii daasada bandheere ilaa iyo hadiraawd oo ugu dambeeyey waa 110 qof
oo maamulka Soomaaliya intuu joogay la dilay maamulka Soomaaliya markuu u waayay jawaab uu kaga jawaabo dadkii masaakiinta ah ee aan aanaydahay magaalada ku noola ayuu ka saaray oo yiri kuwaas dadka dilay dadkii aan aanayda markii la waayay oo magaalada laga saaray ilaa 9 qof oo kala dhintay jawaabtu waxa weeye marka بسم الله الرحمن الرحيم لما أنت من السلام يا وحين سوينا مدة وين وذكرنا نادي بقول نقول ما يا وحلقة بقى أنت خرا أنت تراضي وحن كنت صار يا أم حلقة طب ورد ما ذكر يا رب هنتو وحولين ها أنت نوري تون جرا هدي أي جرا تد نفك تها إني دجالما أو شعب كدجال جليان ويدجالما من هاي لكن وحن مقطع جرا تدو إني سقص عن مركا نين كبدي يلمه ولا يلا لينا يوم السجن قيلا يا أما العك قادنا يا سومال لأن بترن day waxa fiican tu media soo istaagrado ina tiraha war uma socono dagaal ee xuba dhagax turna aruray macnaha hadimanina oo arurta iyo dumarka u digtaan inta sa fiican hadii inta ahay war nin waliba reer bu xukuma oo garaad yahay hor joogo yahay nin walba ciina soo kaxayso la saaro arurta ciidan ku soo dhaqaaje aan ahayn new dadka is casila garaado uma tiidin beenta dad kala taga wasalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaan tacsi tiraanya leh u diraya ummada arur leh dumar leh wax garab leh la xasuuqay muddo dhowr 15 sano ah 15 sano inna lillahi wa inna ilaahi raji'un baan leenahay qoysaska ay ka dhinteen iyo dadka ay ka dhinteen waxa uu leenahay ilaahay kaliya iimaan dhammaantiin baa inaga wada siiyo anigu hadal badan uma baahna war badan uma baahna intii dadkii iga horreeyay baa yiri waxaan anigu hal qodob oo ah xagga wadaadada ayaan rabaa inaan idhaahdo wadaadada ka tirsan maamulka ama waqooyiba ku nool cidday doonaan ha noqdeen ama Soomaaliya ku nool waxaad moodaa in Allah subxaanahu wa ta'ala wixii uu u diray ee uu yiri cilmigii uu baray oo yiri dadkayga u sheega inaysan u sheegin wadaadada walaw aan jeclahay inaan magacaabo waan halhal u magacaabo haddana intaan ka garanayo baan ka sheegayaa uu ku jiro Barbaraawe ku jiro Sheikh Mustafa ku jiro Sheikh Dirir ku jiro wadaadada intaa leegi wali wadaad intuu soo istaagay yiri war dadkan dhiiggiisa Allah subxaanahu wa ta'ala inaga joojiyay ay dhiiggan yeynan daadinin wadaad ka hadlay anuu ilaahay hadar maahay hadalla waxa uu matalay waxa rabay inay ugu sheegan maamulka ka shaqeynaya Soomaaliland ay u sheegan xaqiiqada u sheegan waxaan maareeyay wax iswada leeyahay sidii sunni baa laydooda ka xaqay shakh sunni baa laydooda ka xaqay taxaabaya oo laydi ka tuuraya baalka iswada leeyahay marka waxaan jeclahay anigu wax qodob kale ku dari maayo dadkan ku nool asxaabada waxaan leeyahay nafta ilaahay baa bixiya allah subxaanahu wa ta'ala qofku mar walba saacadiisa uu u dhimanaya war dadaalo oo wixii aad ku dadaali kartaan dhagaxan bilowga ah dhammeeya oo ku wadasta quwada insha allah bidni illahi kariim khayr baa idiin rajeynaya asalaamu calaykum horta waan salaamayaa dhammaan jaaliye dareer reer bulsham sidoo kale jaaliye dareer hore iyo anigoo ka yimid jarmalka magacaygu waa cabdiraxmaan mushkare kulliba dadka midkood way garanayaan kaasaan miyeerta la saano ama saddex badan baa nii wada mid wuxuu yahay midda koowaad waa shiideen oo macnaha odhan inii hooyi mayno waxaad waad shiideen muxuu ahaay wana liniyaari doonaa ta labaad aan odhanayo waxay tahay halka ka sii wada halkan waan inuu garab taaganahay annoo arkinay jaaliyad ahaan oo in la damqaraynaa waan inuu garab taaganahay hadday noqoto garabkayga hiilkayga wax kasta waan la garab taaganahay ta saddexaad waxaan leeyahay nimanka nigu waaweyn ee halkan iyaguna dhigay maanta adereyaal guryaha hubaad ku haysataan maanta garab istaagina iyo inaad shacabka iyo dumarka iyo dhalinyartaad garab istaagtaan baa la rabaa oo iyada ooyeysa muxuu ahaayey gabadha walaalkeed waayeysa inankara labaatan jirka ka yara dhimanaya hadday idinku damqanaynin ma garanayo cid kaloo meel kale uga imaanayso u damqanaysa ama jiil dambe oo dhalan doona oo kuwa ka damqan doona garab istaagina baa loo baahan yahay intaas ka baxay bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa maxamed shaah cabdulle waxaanu halka isku imaanay maanta hawsha ka taagan shaqaaqada ka dhacday dhimashada leh dhaawaca leh dhibaatada ugu haya gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood marka hore ilaahay baa mahad leh isku keenay goob goobiisa kamid ah inuu ku kulmiyay marka labaad jaaliyadda ka soo qayb gashay Jarmalka iyo Holland iyo Belgium goboladeeda ka yimid aad u mahadsan yihiin oo mahadcelinaynaa
oo si xaq darro lagu dilay oo dulmi lagu dilay oo dadsan baa xaafadaha magaalada Lascaanood waxa ay dad badan oo la laayay oo maata ah oo caruur ah oo dumar ah oo dalahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii baa la mataqaana la seejiyay oo maanta ku dayacan magaalada Lascaanood waxa loo baahan yahay dadkaaga inaan u istaagno waxa loo baahan yahay dadkaasi in la gargaaro waxa loo baahan yahay dadkaasi in loo kaco in loo gudbo mid dalabaad waxa loo baahan yahay jaaliyadaha ku dhaqan wadamada Yurub iyo Aasiya iyo Afrika iyo Eeshiya in ay mid noqdaan oo ay gacmaha isqabsadaan maanta waa loo baahan yahay maanta waynu u baahanahay si aanu dadkeena u garab istaagnay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu wakum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa dhammaan inta muuqaalka kan iyo fiidiyogan aragta anigu odhan maayo ka daaya dadka aad laynaysaan dilka ka daaya odhan maayo waayo col baynuna col baynuna ninka ku baryayee ku yidhaaha ka daana waa nin aan guna jirin laba xiniyood baynoo dhaxeeya laba xiniyood baynoo dhaxeeya inakaahin waanu iskanaannaa muuqaygana waa yaqaan magacay